بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يال ملك سوى الدنيا دا علي دا كجوكتان ومركلة ايو ايرو تي في وبرنامج كيني انو او مقع درني ويروك او ان انت بدن قصو قادنو اجمعها مهم كوا اه وغان تيدا بلشيدة صوماليات كوا سوى انت بدن قطح اللغة سيوغان تا لغان كا افكا قون كا يومد صوماليات يوح والبو او بلشيدة صوماليات او قونيا برنامج كينا ويروك مانتا waxaanu ku soo qaadan doonaa xubin runtii aad muhiim u ah xubintaasi oo aanu ku faalayn doono buug la yiraahdo Han iyo Hagardamo oo wax badan oo muhiim ah xambaarsan qoraha buugaasi oo maanta barnaamijka inoogu marti ah mudane Maxamuud Ibrahim Jaamac Haaji oo runtii degan waddanka Ingiriiska ahlan nin yaani runtii dal iyo dad yaqaan ah buugaag badan oo kalena qoray buuga aan ka heliyaado calaf iyo ugasho oo runtii jaceyl baa had weynna ka sheekeynaya qoray ayaa maanta golahan inoogu marti ah mudane Maxamuud ku soo loo Aero TV markooda aad iyo aad baad u mahadsan tahay suxufi Abrone adiga iyo umada Soomaaliyeed ee dhageysanaysana wa salaam iyo assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh wayahay wad mudan adam mudan dabcan waxaynu doonaynaa in ka hadlayno maanta waxa weeyeen arrimaha runtii bulshada Soomaaliyeed in badan oo kamid ah ay u dhagtaagayaan ama ay doonayaan wax ka ogaadaan waxaanu ka hadlaynaa beesha qiimaha badan leh loo yaqaan Gabooye oo Soomaaliduna ay aad u taqaano marka beesha Gabooye intaan ugu gelin buugan aad ugu magac dartay Han iyo Hagardamo oo laba weedhood oo aad u murti badan ah maxaa kugu dhaliyay inaad buugan qorto ku soo dhawow Aero TV markale aad iyo aad baad u mahadsan tahay suxufi Abrone waa su'aal wanaagsan runtii oo kolay qof kasta buug qora waa su'aasha ugu horeysa ee la weydiiyo bal maxaa kugu dhaliyay ama sababay buuggan inaad qortid runtii wuxuu ahaa dareen igu gaaxsanaa muddo dheer oo aan dareemayay in laga gaabiyay mowduuca kan oo intii uu mudnaa iyo sidii uu mudnaa toona aan la marin marka bana waxa ka jirtay oo aan in fact intan qorayay taasi bilaabantay laakiin waxyaalaha adreen kale ee igu dhaliyay waxa ka mid ahaa suxufigan caanka ah ee Maxamed Xasan Cali Waji ayaan goor 2-3 sano ka hor ah aan dhageystay isagoo ka sheekeynaya duruufihii uu soo maray caqabadihii iyo dhibaatooyinkii iyo magaranaysa turuntrooyinkii loo geystay iyo sida uu runtii aanu cidna aan ugu joojino boodada duufka u marsan oo aanu aqbalin halkii laga doonayayde uu uga gelgishay ubadana uu u tusay inaan cid celin kartaa aanay jirin kartidiisa iyo dadnimadiisa uu ku meel maray haddana iyadoo sidaa tahay marnaba aanu gaarin meeshii uu higsanayay waxa kaliya xakameynayana uu ahaa dhaqanka marka taasi qayb bay ka ahayd waxa waayada ku soo aadanayd oo kale nin xamar dawla la oran jiray inuu isaguna sidaas oo kale gabadh intuu doonay dabadeedna gabadhii markii ay isguursadeen isaga naftiisii ay sidaas dadkii ehelkii gabadhu ay aqbali waayeen inuu gabadha guursado oo aanay u arag inuu geyaankeeda yahay dabadeedna la gubay runtii maansan ka tiriyay arrinta marka kolle mar kale ummadda Soomaaliyeed la wadaagi doonaa erayga aan ku soo halqabsadayna waxaan ka maqlay Maxamed Xasan Cali Waji oo eray uu maalinta yiri buu ahaa dadnimo ooy eraygaas uu ahaa marka maansan noocaasan ka tiriyay marka buugga dareenka noocaas oo igu gaaxsanaa iyadee taariikhii hore iyo magaranaysa koritaankaygii waxyaalihii aan arki jiray ayaan runtii mar walba aan islahaa daynba la isku leeyahay ummadda Soomaaliyeed qof walba lagu leeyahay saasa kalbtay buuggan marka inaan qoro markaan soo koobo wayahay wad maadsan tahay dabcan buuggan waxaan kaga hadlaynaa ama aan runtii aad xoog ugu nuucsatay taariikhda qayb ka mid ah beesha Gabooye oo aynu halkan ku soo koobi karin marka koobaad waa ayo beesha Gabooye marka la ku soo dhawaa aad iyo aad baad u mahadsan tahay buugga inta aanu su'aasha ka jawaabin bal waxaan ku bilaabayaa buugga iyo sheekadiisa maanso ka mid a buugga oo runtii qofka ugu muhiimsan buugga kan uu ku saabsan yahay ee matalaya halganka nololeed ee walaalaheen ku jiraan uu mariyay mar uu caqabado fara badan iyo duruufo adag la kulmay oo isagu dhinaciisa mar walba kaalintiisa ka soo baxaya se yeeshee lugaha la jiidayay
ونتن ما سدي ضرورها هدفية أنا هيكسن سمداس حدقها هلاعية أنا هابن أورردا أنا هيرر كبديه يله هردم يموجدو دردو هذا حكمي أنا هاجي دبيلها أنا فرس كهينسها يساري هريدا هل قال نروشوي أنا هيجن وقشرة وهدفك جودي هاي إن أنا هرو مرتيك سدو هيلب كان كبير ميو دت كان هيل كفيلان لا ميا إيه شيو هاي بصعلة إديو هجر دامو يجوا ذا عكو رير هنداوة ما هو قبلا نولا هاي وما سكر مدة بوجا أشي هدا نقول نقضوا وأيو جبوية جبوية ووالال صوماليات أما ولال صوماليات وكم إذا أمد بلارن الصوماليات جيس كافريكا دكته وأمد تاريخ فعوين لكن عكته هوستيد اللي قليه إن له تاريخ داسي وحياة هيد إلا قفا إيديستو وهرمركا يلبحن ماذا يحضارا دا يمد كسو كرديين لغاقة أبال قدو ولغو عسيو لغو شرفو لغو كراميو نسيب درو أمد الصوماليات سيداس كميران قبوية وحضارا دا يلبحن ماذا الصوماليات وعدة أما قويسكا وحكاستا او نروشين وباهنايد مددي بدايقا اينو اهين اينو ان ان حول رغتادا اهين دابوليي قبوليي وكالينتا اغنمهيم سن عيد دابو حساي بلشادة الصوماليات كالينتا اسي محايتا هاي اما واه كالمو كالين كليا ما هي تصالي هانو مدى الصوماليات ومد حول رغتا سيدا عادقا ان سيدا انو مدى الصوماليات يكسو بلامتيا من نروشو دو كتير سنايد ee barad xoolo dhaqatadaas inuu ka bilaabayna ay kaalintay kaga jireen walaalahaasi iyo waxay ku soo biiriyeen qofka xoolo dhaqatada ahi waxa uu manaafacadsada xoolaha laba siyood baan xoolaha loo manaafacadsada oo ama weyn caanaha laga maalo ama weyn cadkooda la cuno labadaas wax sahlan ma aha wax leeyno sahlay un baynu aragnay wax iska iman kara ma aha waxa uu baahan yihiin siyaalo iyo habab loo manaafacadsado tusaale ahaan aanaha inuu soo noqono aanaha inuu ku bilowno aanuhu waxa weeyaan waxay u baahan yihiin haruub lagu maalo haruubkaas waa laba nooc mid oo inta aan ka aqaano waa laga yaabo kuu dhariyay laga qori jiray inay jiraan laakiin waa mid geed laga qoro iyo haruubkan qabada ama maxaa la yiraahdaa ergeegtida ama geedaha kale la midka laga tolo bal hadaba labadaasi maxay u baahan yihiin haruubka dhirta laga qoraa wuxuu u baahan yahay inaad haysatid gudeen ama gudin iyo qoraar lagu qoro xagee ka iman jireen marka yaa sameyn jiray waxa weeyaan walaalaha gabooya ayaa inoo sameyn jiray gudinta iyo qoraarta aynu u baahanahay ku qorano mudaca iyo maxaarka lagu toro kan kale qabadaana iyaga inoo sameyn jiray haddii aanay labadaas jiri lahayna xoolaheena ma inaan maali kareen waxa ku xigta cadka neefkeena xalaalaysati oo aad biraysid waxaad u baahan tahay mindi ama maxaa la yiraahdaa tooray ama wax la mid ah xagee ka iman jireen warshadaha inoo sameyn jiray maxay ahaayeen walaalaha gabooya ayaa inoo sameyn jiray marka hilibna ma aynaan cuni karneen caanana ma aynaan cabbi karneen xoolana ma aynaan manaafacadsan karneen haddaan walaalahaasi kaalintaa inaga buuxin oo nolosheena kaabin arrinta saddexaad waxa weeye si aad xoolaha u raacdo waxaynu u baahanayn dee dhulkeenu waa dhul miyi ah oo duur ah oo buura kaba loo baahan yahay lagu socdo kabu halkaas ka iman jiray marka kaalmaha nolosha ee muhiimka iyagoo bixiyay xataa dhakhtarradu iyagay ahaayeen oo waxyaalaha qalliinka lagu sameeyay wax walba halkaas ka iman jireen marka gabooye waa walaalaha kaalinta buuxiyay waa walaalaha nolosheena qof kasta oo Soomaali oo kamid ah wax soo taray abaalkana ku leh waa walaalaha weeyaan wayahay waad mahadsan tahay waynu kasii gudbaynaa dabcan saan hore u sheegay arrintan mid laga gayoonayo maahan oo waa arrin u baahan waqti badan la geliyo 30 million iyo 20 million aan lagu soo dhameyn karaynin waayahay waxaan u maleynaa doorka ay beesha gabooye ku leedahay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed beesha gabooye kaliya in ay arrintaasi kaliya maahane waxa kale laga hadlaa inay leeyihiin dad suugaanyahan oo cabqariyina oo hal abuur leh marka bal kaalinta ay bulshada guud ahaan ku leeyihiin doorka kaalmood maxay tahay waxa weeyaan kaalimahan aan ka hadlayo waa kaalimo u gaara laakiin wax kasta oo kale oo qofka Soomaaliga ama bulshada Soomaaliga ay leedahay dee way leeyihiin
ama suugaan ha ahaato ama maxaa la yiraahdaa dee ha ahaato wixii kale ee Soomaalida geesinimo iyo dagaal iyo dhul xoreyn iyo halgan iyo diin iyo dee kaalmahaas oo dhan Soomaalida kale isma yihiin laakiin waxaan ka hadlayay waxa ay dheer yihiin marka taas ayna dheer yihiin taas haddayna dheer yihiin waxay ku mudnaayeen in lagu tixgeliyo lagu abaalmariyo qiimo lagu siiyo bulshadana ma garanaysaa ay maqaamka ugu sarreeya ay ka taagnaadaan laakiin nasiib darro waxay naga mudnaayeen ma aanay helin marka taa intaas aan kaga baxay waa yahay erayga mudnaan ayaad soo qaaday oo maxay ka mudnaantii ay ku lahaayeen Soomaalida ma aysan helin muxuu yahay caqabadaha diidan ama diiday in ay mudnaantii ay lahaayeen bulshadaasi qiimaha iyo sharafta leh xirfadda ay dadka dheer yihiinna ay Ilaahay hibada u siiyey maxay tahay caqabadda ama gidaarka u dhexeeya bulshada kale iyo iyaga wax weeyaan waa dhaqan isla weyni been ah ku dhisan intaas aan eraygaasan ku soo koobaya waa been dhaqan isla weyni been ah ku dhisan waa laga yaabaa farsamadooda iyo albixnimadooda iyo xadaaradooda in quuriwaaba ay sheekadu ku bilaabantay dabeedna taa un la joogteeyey si loo reebo aanay dadka uga hormarin baa xad loo leeyey haddaad u fiirisid buuggan Hanyaha Gardaamo aan la wadaago daawadayaasha waad aragtaan waa inan yar halkaasi waa buurihii naasaha hablood baa ka muuqda gudihiisa waxa ku meegaarsan silsilad silsiladaas inankaas waa inan dadaalaya oo doonaya nolosha inuu wax ku soo biiriyo oo halgamo laakiin silsiladaas dhaqanka ayaa ku meeraalaysan arrinta muhiimka ah ee aan hadda rabay inaan kuba bilaabana waxaabay ahayd sheekadani waxay ka dhacaysaa magaalada Hargeysa waxay isweydiin le maxaan ku doortay magaalada Hargeysa dhowr sababood baa jirta oon ku doortay kow Hargeysa sidaan magaalooyinka Soomaaliyeed aan jeclahay kuwa aan ugu jeclahay bay ka mid tahay labo waxa weeyaan Hargeysa waxay ahayd meeshii xornimada Soomaaliya markay dhalatay calankii ugu horreeyay laga taagay oo waa calaamad Soomaaliyeed xornimo ayay matalaysaa saddex waxa weeyaan waa meeshii ugu horreysay ee Soomaaliyeed inta anigu aan maqlay ee aan magaranaysaa ogahay laga doorto oo bulshada Soomaalida dhexdeeda uu ka soo dhex baxo shaqsi gabooye ah oo aan loo doorto inuu dadka matalo xildhibaan ahaa waa ninkii la oran jiray shuuriye oo lixdamaadkii xildhibaan ahaa Hargeysa waa meeshii ay ka bilaabantay fanka Soomaaliyeed ee iyada oo la qariyo oo lala dhuunto u bareeday oo banaanka u soo saartay walaalihii Hargeysa ka aasaasmeen Hargeysa waa meesha ay ka bilaabantay dowladdii kacaanka ee Soomaaliyeed kacdoon bulsho oo ka hor yimid way jiray jabhada ka hor yimid SDF iyo waxa laakiin kacdoon bulsho oo dhagax tuura inay fiicnayd iyo inay khaldanayd iyo inay wanaagsan waa sheeko kale marka waxa soo dhameeyay waxa Hargeysa waa meesha uu ka soo baxay barqad jaamac Batuun oo codka ugu badan uu kaga soo baxay arintaas marka waxaan ugu doortay Hargeysa waa meel u bareeri karta isbeddel bulsho inuu ka bilaabmo waa meel isbeddel bulsho hore uga soo bilaabmay haddana ay ka bilaabmi karto oo ay ka hirgeli karto sababtaas aan Hargeysa runtii iyo mudnaan aan u arkayay meel isbeddel ka dhici karo oo ka bilaabmi karo oo dad ku dhiirran kara wax inay yihiin sidaasaan ugu doortay runtii mudnaanta aad sheegtay walaalahaasi nagama helin dee waxaan ugu abaalgudnay inaynu hoos u eegno inaynu liidno in aynu ma garanaysaa aynu horumarka ay bulshada ku soo kordhinayaan dib u dhigno laakiin nasiib darro waxaan ogeyn cidda wax siyeelaysaa waa inaga buugga sheekadu waxay ku saabsan tahay inanka buugga dalmar baa la yiraahdaa inanka sheekadu ku saabsan tahay dalmar maalinta u dhashay ayuu Hagardaamada iyo Haybsooca iyo Hirtaanyada ma garanaysaa faquuqa uu la kulmayaa ilaa iyo noloshiisa oo dhan way daba soconaysaa maalinta iskuul galo iskuulka ku garaamaysaa shaqada ugu horeysa marka uu baacimushar buu mar noqonayaa guur buu raadinayaa yacni waxaas oo dhan way la socotaa laakiin waa in nin hankiisu aad iyo aad iyaad u sarreeyo oo jecel mar walba inuu hankiisa ka dhabeeyo waa dhiirigelin bulshada Soomaaliyeed iyo walaalaha gabooye mar walba in iyagana la dhiirigeliyo iyaguna dadkoodu hadday hore u socdaan oo ay dhiiradaan inay maanta hiil helayaan maanta ay tahay maalintii hiilka ay heli lahaayeen marka sheekada buug waa sheeko dheer jacayl baa ku jira nolol badan baa ku jirta waxyaalo isgadgadiyaya baa ku jira suugaan aad u fara badan baa ku jirta wayahay intaynu buugga u iman iyo
runtii tusmadiisa waxaad soo carabaabtay arrimaha dhaqanka inay xandaab weyn ku hayaan bulshada gabooye. Waxaad sheegtay wiilka dhallinyarada ah silsiladu ku wareegsan tahay, maskaxdiisa iyo maankiisa tuujiyey, laakiin haddana xagardaamo dhaqanka iyo bulshada ku hayso. Bulshada Soomaaliyeed waa dad siyaabo badan wax isugu ah, wax badanna wadaago, isu halboola furan. Inta badan marka aanu aragno bulshadan hormuudka dadka u ah, su-aal ahaan markaan soo qaadano boqorka guud ee beelaha gabooye, boqor Axmed oo kale, inta badan wuxuu ka qayb galaa doodaha magaalada Hargeysa lagu qabto isagoo ka cabanayo runtii dhibaatada bulshada lagu hayo, misna ku dhiiran inuu dadkiisa iyo bulshadiisa uu hormariyo. Mar waliba waxa uu ka hadlaa bulshada Soomaaliyeed inay inta golaha la joogo ay dee isbihinbihiyaan oo ay ka xun yihiin waxa dhacay, laakiin marka dibadda loo baxo uu faquuqi iyo haybsowci uu socdo. Arrintaasi maxaa sal u ah baad is leedahay? Wallaahi waa isla weynida beenta ah ee maskaxda bini'aadamka muddo kusoo biiraysay. Haddii wax lagu celceliyo lagu celceliyo, iminka ilmahaaga haddaad ku tiraad nacas baa tahay, nacas baa tahay, nacas baa tahay, marka dambe cid ku tirada waad fiican tahayna uu waado, karti kasta uu leeyahay waxbay u dhimaysaa, wax uu la nool yahay bay noqonaysaa. Marka markuu ilmo kale sii dhalo ee uu ku yidhaahdo isna meeshii meel ka hooseysu sii gaadhaya, arrintaasi noocaasay isu soo taraysay. Waxaan aad iyo aad iyo aad muhiim u ah oo aan dareemay oo aan ogaaday intaanaba buugga baaritaankiisa ama wareysigiisa ama wixiisa aan ku jiray, dee horena dareenkayga mar walba aa qayb ka ahayd, yacni inay dadkaasi adkaysi iyo gobanimo iyo maxaa la yidhaahdaa inaanay marna isdhiibin oo aanay boodada duufka marsan ay walaalahaasi ku jireen. Nasiib wanaag, hadda waxaad moodaa arrintaa boqorka aad sheegay sidii ragga la midka ah ee ka hadlay ka doodaa wax weyn bay bulshada ka bedeshay. Meesha isbeddelku ka bilaabmaa waa aweer ogaanshaha in lagu baraarugo, dabadeedna laga hadlo, talaabada saddexaadna waa in la fuliyo oo lagu dhaqmo. Marka waxay u baahan tahay meelo kala gedisan. Bulshadu waa inay marka hore baraaruga keentaa, ka hadlashaadu ku dhiirataa, sidaa Barkad Jaamac Batuun iyo gabadhan Khadiijo la yidhahda baarlamaanka ku jirta iyo boqorka iyo Waji iyo ninka la yidhaahdo Mahdi Cismaan Buuri iyo dadka lamidka ah, inay iyagoo luqunta kor u taagaya cidna aan ma garanaysaa hoos fadhiyin ay ka hadlaan, lama malayn karayo isbeddelka iyo yididiilada ay abuurayso arrimahaasi. Buugga sheekadiisuna waa waxyaalahay ku saabsan tahay. Marka waa in dadka si obena uga hadlaan, la discuss gareeyaa, dooda laga furaa, culimmadu ka sheekaysaa, buugaag laga qoraa, la naqdiyaa, dood furan ay noqotaa. Marka bulshada arrinku u dhex maaxo ayaa waxa muhiima political qoladan siyaasaddu inay aragti siyaasadeen la yimaadaan oo ay kaga dhabeeyaan. Tusaale ahaan, waxyaalaha buuggan ku qoran aad ka helaysid waxaa ka mid ah, dee aniguna aan goobjo ugu soo ahaa waagii kacaan ku dhashay dowladda Soomaaliya, ceebaheeda iyo dee wanaageeda iyo wixeeda ka hadli maayo wax walba way lahay oo dad ummadda Soomaaliyeed bay u taallaa. Laakiin waxyaalihii isbeddelka degdeg ay ku yimaadeen waxaa ka mid ah walaalaha gabooye oo kale, in shuuciyaduna way wada leedahay, in maxaa la yidhaahdaa class systemka, waxa la yidhaha class sarreynta, in la baabiiyo oo ummadda laysu soo gaarsiiyo. Markii kacaankii Soomaaliya muddadii hore uu jiray 7-8 sanadood hore, arrintaa xoog buu saaray. Walaalahaasi aad iyo aad iyo aad bay u soo baxeen, bulshada kaalimo badan oo ay ku lahaayeen bay buuxiyeen. Kaalimihii ay xaqa u lahaayeen ee laga riixi jiray ayay toos u soo galeen, laakiin markii dambe ee siyaasadaha iyo waxaas ay bilaabmeen oo siyaasadda qabiilka ku noqotay ayaa haddana meeshoodii dib loogu celiyey oo nin waliba qabiilkiisa uu la soo baxay. Marka haddana waxa weeyaan, haddii bulshadu ay dooda furto oo laga hadlo oo lasoo bandhigo, siyaasi dhabayna uu yimaado meelaha mandaqadaha Soomaaliyeed dhinacay doontaba ha ahaatee oo aragti siyaasadeed la yimaado oo fuliya, muddo yar bay isku bedelaysaa. Sheekada buuggan ku jirta waxaa tusaale u soo qaadanayaa aabahan wiilka dhalay wuxuu ahaa raggii guuladayaasha ka ahaa dowladdii Soomaaliya. Kuuba loogu qaadayaa maxaa la yidhaahdaa tababar, kuubuu soo arkayaa. Kuuba waa meel ay jasiirad la geeyey dad madow ah, dad cadaana baa geeyey, beeraha qasabka laga shaqaysan jiray. Laakiin kacaankii Fidel Castro marku dhashay ee shuuciyada ahaa ayaa arrintaa class systemkii wixii la baabiyey bulshada ay isdhex gashay. Magaalada Havana iyo magaalooyinka kale markuu tegay wuxuu arkay cadaankii iyo madowgii oo isdhex galay oo isguursaday oo isku mid ah oo aan kala sarrayn. Markuu u kuurgalayna wuxuu ogaaday isbeddelku sida uu ku yimid. Marka inaga lafteenu, isbeddelka muddo yar baa lagu samayn karaa haddii bulshaduna ku baraarugto siyaasi fulinaya oo leh aragti siyaasadeed oo kaga dhabaynayana la helo.
ويهي أن ويهي أن تسمى البوغة أيانو يرمي لحسنين دبعاً واحباً إنك استوى عدد كهذا شيء قرار كهذا أنت عاد ودي بل أدو سوكو بيو عرقال دها عاد كالوكو لانتي كالدواناشها أفكارت بولشادة محيطة والله هورت وقت كان أينو كجرنو ميريهان ميس عفضاً أينو كوضا حضلان أفوراً wax badan bay umada waayeen oo markaan soo koray hadda wax badan baa u dhaxeeya wax badan bay umada ka bedeshay wax badan oo aan laga hadli jirin baa laga hadlaa eeg imika barqa taabtuuna waxa diiriye ama ninka la yiraahdo waji marka ay hadlaan waxay gaarayaan umada Soomaaliyeed oo dhan bay gurigooda iyo moobaylka ay gacanta ku wataan ay ku gaarayaan arintaas waxa ay abuurtay fursad fiican oo imika dad aan wax ogeyn ay ku ogaadaan dhibaatooyinka iyo gardaamada jirta iyo inay yihiin dad karti leh oo hanle oo wax qaban kara oo umada Soomaaliyeed kaalinta ay kaga aadanayeen iyo ka badanba ka soo buuxin kara waxa kale oo la ogaaday dhibaatooyinka lagu hayo markay dadkan ay ka sheekeeyeen dadkan magac leh ee muuqday marka anigu caqabad badan kala ma aan kulmin waayo dadka dhulkan jooga iyo meelaha aan hadda jooga runtii dadka ilbaxay u badan yihiin qof walba aan kala sheekeystaa waa arin wanaagsan buu ugu yiri wixii buu ugu biiriyay marka kala ma kulmin waxaan filaya inay tahay waqti loo bisil yahay in hore looga socdo oo buugan iyo wax la midka iyo kuwa kale iyo kuwa kaleba iyo doodaha ka socda imiga Hargeysa iyo ka daawalaya meelo kaleba la kordhiyo oo la xoojiyo academic school iskuulaadka la galiyo buugan iyo buugaa kale iyo wax la midaba oo la arko kaalinta iyo kartida dadkani ay leeyihiin in taariikhda dib loogu noqdo oo wanaagooda iyo kartidooda iyo waxqabadkooda iyo ilbaxnimadooda iyo xadaaradooda de lagu faano oo ma garanaysaa in bannaanka loo soo saara inay iyagu hadlaan iyagoo ku kalsoon naftooda oo umada Soomaaliyeed ka mid ah oo qofna aan u joojinayn qofna aan u hamranayn qofna aan magan iyo marti toona u ahayn marka waa waqti aad iyo aad iyo aad u wanaagsan waxa qirskuna baahsan yahay in meeryahana fariinta ay gaarso koonka koona Soomaalida marka aanu caqabad kale ma kulmin una malayn maayo qof kasta isu taaga maanta inuu caqabad kale kulmo ilaa waxa loo baahan yahay ku dhirasho weynayn iyo in bulshadu ay wadaagto fikirkan oo meel walba lagaga hadlo laga soo hadal qaado si isbeddel dhab ah u yimaado siyaasigana loogu qasbo in uu la yimaado aragti siyaasadeed oo u baahan in la fuliyo iyo in umada la soo gaarsiiyo oo equity waxa la yiraahdo kor loo soo qaado oo la soo gaarsiiyo deteeda kale deyn badan baa umada Soomaaliyeed kale lagu leeyahay reeraha ahayd dambi badan baa la galay umadaha bini'aadamka ahay marka xadaarada dadka u soo kordhiya waa la xusaa waa la weyneeyaa waxa weyn taa looyin baa loo dhisaa taariikhdooda laga sheekeeyaa waa la dhirigeliyaa waa la maalgeliyaa sarcada kaliya ay yaqaanaan ee traditionally ay u sameyn jireen haddii la horumarin lahaa wax weyn bay maanta inaga bedeli umadeena ka bedeli lahayd iyana dhirigelin bay u noqon lahayd inana wuu ka faa'iideysan lahayd waayahay waxaan doonayaa inaan wax ka weydiiyo mushkiladaha ugu weyn ama ugu muhiimsan bulshadan inta badan ay ka cabanayaan waxa ka mid ah marka ay timaado dhinaca gayaanka oo ay timaado in de wiil iyo gabar iscalmadaan oo ay maguur ama arrimo noocaas ah saad sheegtay xamar qisadii ka dhacday iyo boqolaal qiso kale oo waxaa jiro yacni shanta wasladood oo Soomaali loo kala saaray ka dhaca maalin walba arrinta markay halka marayso oo dhinaca gayaanka sidaa lagu kala yahay oo gayaankuna uu yahay mid dab ah oo de gabooye iyo beelaha kale Soomaaliyeed iyihiin dad iswada leh taariikhda innaga ka cilmi baaris ahaan markaan baarnina 200 sano wax ka yar ay soo bilaabatay haybsoocani dhinaca markaad iska taagto maxaad dareemaysaa orkutaalada iyo urugada qof laba qof oo walaala ah oo mid ah oo waxba isdhaamin oo isku sidkan inay haddana mid uu naftiisa ku waayo inuu gabar kale walaashi ah oo dee u geed faristay bal dareenkaasi arrinta ay xambaarsan tahay annaga iyo daawadaasna la wadaagay wax ka qortay waa runtii waa dareen murugo leh waa dareen runtii si aan ku magaranaysaa sifo ku sifeeyay eray laguma sifeyn karo runtii waa wax ka weyn waa dareen aad iyo aad iyo aad murugo waa xambaarsan waa dareen duqonnimo ku jirto waa dareen daalimnimo ku jirto waa dareen diin la'aan ku jirto waa dareen dadnimo ama fal dadnimo xumo ay ku jirto waxyaalaha runtii nasiib darrada waxa waxyaalahaas magaalooyinkeena waaweyn bay ka dhacaan xamar iyo Hargeysa ay ka dhacaan garow iyo baydhabo ay ka dhacaan
kismaayo iyo beled haa way ka dhacaan ee lasaanood iyo buray ka dhacaan meel aan ka dhicin runtii ma jirto een waana doqonimo waana magaranaysa hadaan runtii dadka qaar ba waxay markay maqlaan sheekadan gabooye iyo waxa kale anigu in yar waan ka yara duwanahay ba laga yaaba waxay markiiba lagu booday arinta guurka arinta guur ka weyn waa wax ka weyn guur aad uga sina ballaaran iyadoo ay xun tahay de sidaan sheegaya dareen doqonimo iyo dadnimo xumo iyo diin la'aanba inay tahay haddana arrintu ku dhammaan mayso haddii la yidhahdo la isguursado guurka la isu fasaxi keliya way ka sina ballaaran tahay inanka gabooye inuu u baahdo inuu gabadh aan gabooye ahayn guursado oo hankiisu intaa uu noqdo arrintaa waxba ka bedeli mayso haddii ninka ka guursado cidaan gabooye ahayn oo kuwan maxaa la yidhahdaa laandheeraha iyo sheegta uu ka guursado kuwa kalena inanka kale ka dambeeyana wuxuu u arkayaa xornimadiisu inay ku xidhan tahay inuu ka guursado qoladaa uun dabeedna hamigiisu intaasu ku koobnaanaya arrintu intaa ka sana ballaaran waa inaynu helnaa xornimo iyo sinaan dhabah oo aynu siman nahay waa inaanu u baahan inuu aniga walaasha iyo adiga walaasha iyo gabar kale oo reero kale inuu guursado waa inuu ku kalsoonaadaa oo ku qanacsan yahay gabadhaa inaatiisa he gabooye inuu guursado oo aanu u arag inay wax ka maqanyin gabadha gabooyena sidaasoo kale inaanay raadsan cid kale aanay soran oo bulshada tusoo ku qanciya inay nafteeda ku qanacsanaato taana waxaa lagu helayaa sinaan dhaba in la shaqeeyo sidii lagu gaadhi lahaa laakiin inaan laga dhigan cabirka wiil baa gabadh guursada waxaa laga yaabaa wiilkaasi hadduu gabadh guursado reero kala inuuba dadkiisii ka dhex baxo dabadeedna uu arrinta siiba weyneeyo oo qofkii kale ee guursan kari waayo isu arko inuu liid yahay anigu taa waan ka soo horjeedaa waxaan aaminsanahay sinaan dhaba in la raadiyo inuu hankiisa iyo qabkiisu uu noqdo inuu ka faano gabadha kalaa markuu doono hadduu doono oo uu guursado tii alla iyo tii gabooyaha uu doono ama gabadhii kale ee soomaaliyeed qofku laakiin aanu noqon cabirku inaan u noolaado ama inanka gabooye u noolaado inuu guursado gabadh aan gabooye ahayn dabadeedna uu xornimadiisii sinaantiisii helay maya maya taa ma aha sinaan dhaba wayn la helaa waynu ku qanaa cidu doono inuu guursan karo waynaanu gabadha gabooye hoos u eegin waynaanu u arko inay iyadu mudan tahay cid ka mudanana aanay jirin inuu guursado waynaan aniguna sidaa u arko wayahay gabagabadii barnaamijkeenna runtii buuggan waxaan kusoo dhejin doonaa meesha laga heli doono iyo addresska iyo faahfaahin buuxda insha allah mudane waxaa jira bulsho badan oo soomaaliyeed oo ku nool qurbaha iyo gudaha dad badanoo waxbartay oo maanta yacni caalamka iyo waxa dhacaya iyo integrationka iyo isdhexgalka bulsho si weyn oola falgalay ama og bulshadaasi maxaad ugu baaqaysaa iyaga wallaahi waxaan ugu baaqayaa dee bini aadamku taariikhda waa inay wax ka bartaan wixii lasoo maray haddaan wax laga baran dee nolosha qofku waa khasaare meelaha aynu dalabta ku leenahay waa inaynu kabno meelaha aynu dalabta ku leenahay way fara badan yihiin laakiin maanta waxaynu u jeednaa arrintan dhaqanka ah ee dhaqanku gidaarka ummadda ku kala xidhayo marka arrintaa hadda kolley sidii hore way ka wanaagsan tahay oo fahankeedu wuu ka wanaagsan yahay ficil ahaanse weli looma dhaqaaqin fahankaa in ficil loo bedelo oo walaalahaas wixii ka dhiman wixii laga galayna laga xaalmariyo ummadda waxay ka mudan yihiinna in loo ogolaado korna loo soo qaado ayaan anigu runtii ummadda soomaaliyeed runtii kula talin lahaa waana wax la qaban karo wuxuu waxaan la qaban karin maaha waa been aynu isu sheegnay inaynu beentaytaynu ka noqonno aynu runta u noqonno tusaalaan soo qaadanayaa bal labadan eray ee sifaynta gob iyo gun sida aan u arko ayaan sifaynayaa moogta waa sifooyin qofka runta badan waxaa la yidhahdaa for example waa gob qofka dulqaadka badan waxaa la yidhahdaa waa gob qofka abaal kale waxaa la yidhahdaa waa gob intaa bilcagsigeeduna waa gunnimo bal walaalahan gabooye aynu ku cabirno walaalahan nolosheenna inoo sifeeyo sidaan ku bilaabay ee inoo fududeeyey inaynu nolosheenna aynu ay nolo noqoto iskaabta oo waxaynu u baahnayn ee farsamo ahaa inaga kaabay ee warshadda iyo ma garanaysaa ilbaxnimada inoo noqday inay qofku uu wax samaysto oo agabkiisa uu samaysta ma gunnimo amase waa gobannimo jawaabtu waa gobannimo kow labo ciddii uu sameeyey inay ka abaal ka dhacdo ma gunnimo amase waa gobannimo dee waa gunnimo saddex qofkii loo sameeyey qofkii waxaas loo sameeyey inuu dadkii aflagaadeeyo waa gunnimo kii la aflagaadeeyey ee wax sameeyey inuu dul qaataa
أولي إن أنا نقول يا ولال كي هاي وقمنيمة مركدين عادوا دودا خاطيد بقى قمنيمة دودين عقوبية هذا سقنيمة دودين عقلة مركوات بين تا أنو سوشة يقنا وينو بابي إن كرناه أنو رنتنا سوشة يقنا رنتنا ونقنا دبنا أنو دم بيجي نقلعي وقط صوبات كيانو أنو نقول عليهن ميرش أي مدينهم وينو قرانا ناه تينو سلويني ذا بين تا كبحنا أنو دبنا ميرش أي مدينهم ويهي مدن بوجا مركسيدا لقوه هلاي وقف ضد annaga iyo daawadayaasha nala wadaag ee kulli dadku wax akhriyaa dhalinyaro u badan yihiin ee waxaan jiraan lahaa hees yar oo runtii ku jirta ee buuga dhexdiisa oo jacayl ah oo aan isleeyahay de moogtay marba dhinac uu barbo way laga eego waxe inaan iyada horta aan sheego dabadeedna hadii la yiraahdo ee meesha laga helay inuu la wadaagno bulshada ee waa sheekada buuga beejka koobiyaha sagaashaad bi ku jirta wa gabar soo gudbinaysa marka jacaylkeeda sidoo gudbinaysa waa qofka Soomaaliga ah uu garan karo marka laakiin bulshada Soomaalidu way aad gabar dhin iska soo gudbisataa waan jeclahay marka way soo meelay soo ku soo meelay sanaysa dabadeed aakhir ka kaasi xulisanaysa waaye inta caashaq helay caar caarshay maalmo ciil iyo jab uu baday ciida ka tira badan ilmi koow balii qabo antar binu shidaadiyo eeblana ka dabage qayskii carbeed iyo leyladu cugtayna hoo biddaha ciroobiyo bal u gee cibaadana oo axmed salabaan bidde cumdihii hadraawiyo cagaluulana ii tiri inuu cumar mushteeg iyo cudbi buuga ii geli axmed cali cigaaliyo eeslana xusuusnow tii webigu cunay iyo axmeddey asaan mari imlaaqii jacaylkee shankaroon almaday qoro cali aadan gorayiyo ha ilaawin caafiya ciid hoobalkii joogiyo cambarana bal ii dhugo cali maaxi bari iyo jeedaali cawrala xulkii haradigeed iyo barni calanle ii hay xakamihii cartamay iyo cidbadhiigna weelee sheekhii cuudin jiray iyo cabdiqays ku soo go waxaa caynadooda ah oo caawo layl daran anigoo cunaabi ah adigaanna ku calmaday iga yeel codsiga oo aynaanka ii qabo oo cadowga hay kadin waa dadkii Soomaaliyeed ee jacaylku soo maray mid walba oo ka mid ah bayd walba sheekii taariikhba laga qori karaa ku saleysataa ee buugan waxa laga heli karaa telefoonkayga weynu la wadaagaynaa shaashadii soo gelinaynaa wuu cusub yahay buugga kani Amazon kana waan soo gelinayaa hadii aan la yiraahdo 23 bari soo socda waxa laga heli karaa telefoonkayga oo aan shaashada soo gelinayay Facebook iyo email-ka iyo Twitter account-ka intaba waan soo gelinayaa toos baan ugu dirayaa qofkii magaranaysa marka u baahdo in soo dalbada Amazon-kana waan soo gelinayaa wadankii Soomaaliyana insha Allah ama Soomaaliya kaliya ma Soomaaliga TikTok dhan iyo meelaha ay joogaana waa insha Allah waan soo mari xagay Afrika waan aadayaa Mareykanka waan tagay hadii aan la yiraahdo waxa kale oo buugana ay mataanay sidaad sheegtay buuga kan oo aan isagana dhawaan qoray oo la yiraahdo Calaf iyo ugasho kan Amazon-ka waa laga heli karaa marka aad iyo aad baad walaal mahadsan tahay adiga dhigistayaasha Soomaaliyeed meel kasta oo joogaana khayr iyo baraare ayaan u rajaynayaa waa hagaag inta aan ku soo afmeelina barnaamijkeena waa yaruug in maanta ku qaada dhigaynay buugal yahan iyo hagardamo oo uu qoray qoraaga Soomaaliyeed Maxamuud Ibrahim Jaamac Haaji oo ku dhaqan wadanka Ingiriiska buugaasi iyo faahfaahintiisa insha Allah sida loo helayo waxaan idin kula wadaagi doonaa barnaamijkan marka aanu dhameyno haddii Ilaahay ilaado qoruhuna waa u maadsan yahay dhammaan bulshada Soomaaliyeedna waxaan u baaqaynaa in ay runtii u istaagaan sida ay dadka walaalahooda yacni u rumeyn lahaayeen riyooyinka ama hadafka iyo ujeedooyinka ay xambaarsan yihiin mudane adiga iyo dhammaan daawadayaashaba waxaan idin leenahay guuleysta aad iyo aad baad u mahadsantahay walaaladii daawadayaasha Soomaaliyeed